السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان سومالوين وين سلامي ادي ادبا ايدي سلامي سلام سلامكم دو قيمها بطن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ايان انكو سلامي ولا ليال انو بريحان لبدان بري ولا هاي مصوها حدلين وحان كسو حدلوا اي حوغا مشغول نوانس كنغضي وحيابا ايقا يابيينا وانكو اركي ميديهي ورميديهي waxaaba hadda ugu daran hadba waxba waxba ka daran midba midka ka daran baa la keenay jiray. Hadda waxaa la keenay tii ugu darnayd, waxaa la keenay anigu kolay waxaan maqli jiray xoolaa la iska dhacaa, maxaan ku dhahaa xoolaa la iska dhacaa, guriya la iska dhacay, dhul baa la iska dhacay, beeraa la iska dhacay, waxaasa maqli jiray. Ilmaa dhumay, ilmaa wax la xaday, المال الدلي وحاسا مغلي جري. هذا وحان مغلي داد واوين ونقا واوين نكا ووارد كودي دلي انت اصو درسدين وحبرشو ايه قد انبا مغعي كبدا شي وين ايه كبدا شي ودرشد كبدا شي وين ايه دلين با انكري وقبيل كودي انكري. سبحان الله سبحان الله اوح والبابا حد عان ابها يهو يدها داي ايسا نولين waxaa la dhigi karaa dadkan xooliyo waxba isku qabsadeen, ma fahamteen? Xooliyo waxba isku qabsadeen, hadii ilaahay kuu roon yahay waxaa la dhigi karaa dadkani waa dad dhaqaale iyo wax isku haysta, waa dad maxaa ahaayeeto isku qabsaday guri, waa wax saasoo isku caraysan oo caro darteed dadkii ay saas ku noqdeen, ma fahamteen? Laakiin dadkani aabbihii hooyadii waa nool yihiin, ilmihii ay dhaleen waa nool yihiin, walaalihii waa nool yihiin, waa loo abtirinayaa, waa loo isirtirinayaa, dariskii baa jooga, waxaa jooga dadkii ay iskoolka isla dhigan jireen, waxaa jooga kuwii ay isla dhigan jireen dugsiga, waxaa jira kuwii ay isla ciyaari jireen banooniga iyo bingaha. Waryaa ilaahay yaqaano war soomaaliyey waraawi culummadii waxaan oo kale waxyaabaha laga hadli weeyaan oo ummadda laga wacdiyo. Hadda maanta taasaan u jeedaa dad waxaa arkaya dadkoodii raadinaya oo reerkayga iyo waalidkii aabbahay iyo baa dhume la leeyahay oo loo raadinayo oo lagu caawinayo, kuwana ayaga kuwii oo nool ayayba inkirayaan inkaarta socota. Say ku dhacday taasi? Say ku dhici kartaa gabar hooyadeed inkirayso? Aniga haddaan dhaho maanta hooyaday baan inkirayaa, bal ilaahan idinku dhaariye qof yoomaa la ii haysanayaa mise in la ii quraan saaro waay. Gabadhan inkiraysa hooyadeed iyo walaalaheed iyo gabadheedii iyo aabbaheed waxaabad moodaaba in saas looga soo jeexay. Saas hadda waa saas in looga soo jeexay, mataanaabad moodaa siday isugu eg yihiin. Waliba gabadha leh aniga hooyaday waay, bilaadmigu waa isu ekaan karaa, laakiin aniga waxaabad moodaaba mataana inay yihiin way un ka weyn tahay. Bas arrintan anigu markaa waxaan dhihi karaa soomaaliyey wax weyn baa khaldan, wax weyn baa khaldan. Ama gabadha xanuunsan maskaxiyan oo sida la sheegayo waa la dhacay oo maskaxdeedu wax kalaa lagu shubay oo cuqdad iyo xumaan bay ku korta oo kaga tagtay reerka, ama wax un baa jira anugu wax aan kaloon dhaho ma garanayo. Ummadda Islaamka qofkii maqla waxaan wuu yaabayaa. Qof weynu halkan soo istaagaya oo leh aniga naagta gabadhaasna ma dhalin oo weliba caytamaya, gabadhaasna ma dhalin, islaantaasna ima dhalin, ina hebel hebelna ma ihi, dadkii oo dhanna helfaha u qaado caynis, balse aniga waxaan ku darsan lahaa maanta adduun waxaan joognaa hore u maray, adduun hore u maray ayaan joognaa. Haddii gabadhii ay saas leedahay leedahay ima dhalin, hooyadii ay leedahay anaa dhalay, gabadhii ay leedahay kaleeto aniga way ila dhalatay, tu ay leedahay ayada ay dhashay, yaa kuwana ay leeyihiin anaga inala dhalatay idinka lamiina dhalanin. Waxaa meesha yaallo adduunka hore u maray kulgo dadka especially gabadhaas iyo hooyada ay inkirayso
iyo gabadha tiri way i dhashay waa in laga qaadaa DNA test. DNA-ga marka la kala reebtaa la dhaxa waa laidin kala reebayaa, waa la kala reebayaa dadkii, soo maa dadka waa in kala reebta la geeyaa. Haddaan la kala reebta la tegin laba qof marka isku ciil baxdo isku qiilo qabto barxadda nakeen baa la dhihi jiray, inakeen banaanka inakeen baa la dhihi jiray haye. Marka anigu waxaan dhihi karaa DNA-ha loo diyaariyo dadkan Soomaaliyeey, qarash haddaysa haysan reerku xataa waa inaan qarash isugu dardarnaa oo Soomaaliya qarash ku yubahonaa yabohid soolamadii jirin laiskugu aruuriyo oo dadkaas DNA test laga qaado oo reerkaas ama jid cad la kala marsiiyo ama jidka cad ku wada socdaan, because sidaan xaq ma ahan. Hooyaday maalintaan inkiro oo adduunka maxaan ka rabaa, adduunka maxaan ka rabaa, hooyaday aabahay maalintaa inkiro maxaan ka rabaa adduunka, oo walaalahay inkiro ya, oo awlaadaydii inkiro, waxa aan ka rabo adduunka yaa ii sheegi kara? Ma garanayo qof ii sheegi karaa ma jiro, laanu am crazy qof waa qof waalan weeyaan. Marka walaalayaal waxaan idin leeyahay khayr baan idiin rajaynayaa, ha loo soo duceeyay dadkaas walaalayaalow. Oo walaalayaalow, arrintan hadda waa arrin cusub, ilaa hadda week bay socotaa soo ma, meelahaas week something bay socotaa. Hadallo kala duwan baa soo baxaya oo isdhaadhaafsan, laakiin runtay tegaysaa wax badan baa khaldan. Innagoon degdegin, reerkan waa in sida ugu dhaqsaha badan DNA test laga wada qaadaa. Gabadhaan le aniga reerkan ima dhalin, run hadday sheegayso DNA test ha ogolaatay in laga qaado. Gabadheeda iyo ayada iyo hooyada dhahaysa anaa dhalay, bal cidda kaleba noo daanoo kale dad kaleba noogu kaadi, intaas waa muhiim. Hadda hooyada iyo ayada iyo gabadha yaroo dhahaysa waa way i dhashay, intaasaa loo baahan yahay, intaas baa hadda loo baahan yahay. May fahamteen? Intaas baa hadda loo baahan yahay, hay intaas baa loo baahan yahay in la helo oo ay ogolaato gabadhu. Markaa kadib bal wixii soo baxa baynu arkaynaa. Waa cajiib iyo amakaag. Anigu weligay tan oo kale way ii dhimanay, dad si kale loo waayo ama kala dhuma ama xoolo isku qabsada ama dhul kala dhaca, waxaasaan maqli jiray. Ilmo la xada waa maqli jiray, laakiin tani waa iyadoo weyn baa waxbarasho loo soo diray. Waxbarasha loo soo diray, markii loo soo diray iyadoo cunug soo dhashay baa la yidhi, sidii bay ku maqan tahay. Waxaa ugu wardambeysay ugu xigtay tiyo in ayihii bedelatay oo wax walba bedelsatay, reerka imaba dhalin. Gabadhaas sheegaysana anigu maba dhalin, markaan waddanka kasoo baxayna maba aysi jirin haye. Marka walaalayaal wax badan baa khaldanay, balaynu ogaano arrinta meesha ku dambeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Before inayga bixinin, intiina hore ila joogtay walaalayaal, ilaahay dartiis ila jooga, waanad mahadsan tihiin. Intiina igu cusub, fadlan ilaahay dartiis like iyo subscribe iyo comment iyo share, wax walba igu caawiya wixii aad ugu caawin kartiin. Marka anigu waxaan la tartamaya, tartan baan ku jiraa saxaabay, tartan baan ku jiraa dad ajnabi oo isla shaqeyno, oo iyaguna hadda YouTube furtay. Dad Soomaalideenna waa is naqaanayo, markaa rabna garbahan iska joojinaa, marka qaarkoodna dhagahan furaysanaa. Marka walaalayaal, yaan laydinka badin, please icaawiya, igarab istaaga, waan tartan baa ku jiraa. Marka waxaan rabaa inaad igarab istaagto, in icaawisiin kulligiin. Intiina YouTube-yada fiifiican haysto oo dadka badan haysta, fadlan icaawiya. Idinkana waa mahadsan tihiin, hayga iloobinin subscribe iyo like-ta iyo visitor-ka iyo intaba. Waad mahadsan tihiin, maadareyaal, waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.